taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliland sareeyo guuto Cabdullaahi Fadal Iimaan ayaa maanta soo gaaray magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo waxana taliyaha galbeedka magaalada Ceergaabo kaga hortigay taliyaha ciidanka birmidka Soomaaliland taliyaha qaybta ee gobolka Sanaag iyo ku xigeenkiisa iyo waliba sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidanka booliska oo taliyaha halkaas salaan sharaf ku siiyay intaas ka dibna waxa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland Cabdullaahi Fadal Iimaan loo soo galbiyay gudaha magaalada Ceergaabo iyadoo taliyaha qaybta ciidanka booliska ee gobolka Sanaag Cabdi Axiis Ismaaciil halkaasii ku soo dhaweeyay taliyaha waxaanu maanta halkan ku soo dhaweeyneynaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland General Cabdullaahi Fadal Iimaan oo kormeer shaqo ugu yimi gobolka Sanaag waxaan leeyahay taliye waa gobolkaagi waa ciidankii booliska ee qaybta gobolka Sanaag ku soo dhaw taliye sidoo kalena waxa halkaasii ka hadlay taliyaha ciidanka birmadka Soomaaliland Cabdi Axmed Tiir oo maalmo uu ka horsoo garay magaalada Ceergaabo iyo bara saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay kormeer howleed taliye Cabdullaahi Fadal Iimaan iyo wafdi ballaaran oo ciidanka booliska uu hoggaaminayo ayaa maanta loogu yimid taliyuhu waxa uu ku yimid kormeer gobolka oo dhan oo muddo markii uu joogaba caado iyo dhaqan isaga ah inuu soo kormeero sidaa awgeed waxaan leenahay taliye adiga iyo ciidankaaguba ku soo dhawaada magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo inuu ciidanka booliska ka hawlgalo gobolka uu yahay ciidan aad iyo aad u qiimo badan runtii oo aad u soo xushay aad baan runtii kaaga mahadcelinaynaa halkan waxaan ku soo dhawaynaa taliyaha ciidanka booliska anigu waxaan ka soo horreeyay dhowr habeen baan taliyaha ka soo horreeyay sidaa uu bara saabku sheegay taliyuhu wuxuu yimid hawlihiisii shaqe ee kormeerkii guud ee ciidanka oo uu marba gobolka dee gobol uu soo maro marka taliye dhowrkii habeenaan kaa soo horreeyay gobolkan ama magaaladan Ceergaabo nabadgelyadu aad iyo aad bay u wanaagsanayd ciidankuna si wanaagsan buu shaqaynayay waxaan ku leeyahay taliye ku soo dhawow ugu dambayntiina taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland Cabdullaahi Fadal Iimaan oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyay ujeeddada socdaalkiisa oo uu ku sheegay uu ku urgelida iyo indhaindhaynta xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sanaag ka hor diiwaangelinta ka qabsoomi doonta gobolka saraakiishu sheegeen waa kormeer kay caadiga ahaa markan xoogay ka maqnaanaba ciidanka lagu baraarujinayay waxay intaa noo dheer maadaama ay diiwaangelintii ku soo fool leedahay in la xoojiyo amniga gobolka ciidamo badan baanu keenay oo haddii la yiraahdo aanu ku xoojinaynaa amniga waxa kale kormeerkan ka soo bilaabay kulankaygu ugu horreeyay maadaama aan kormeer ahay ciidanka gobolka saaxil toog dheer insha allah marka dambe qaar kale mari doona halkan waxaan aad ugu hambalyeynayaa aan uga mahadcelinayaa bara saabka gobolka sidoo ciidanka had iyo goor u dhiirigeliyo uu hawshooda ugu dhinac taagan yahay aad iyo aad baan idin mahadcelinayaa sida had iyo jeer howlaha qaran ee ciidanka booliisku ama ciidamada qalabka sidoo hayaan qaranka Soomaaliland iyo bulshada reer Soomaaliland ay u tabisaan aad iyo aad baan hadda saxafadiina ka mahadcelinayaa muhiimadda ugu weynina waa sunnaha dowladnimo hadday ciidanta iyo hadday hay'ada kale dowladdaba tahay in kormeer la sameeyo la baraarujiyo si loo dirdirgeliyo ciidanka xaaladiisa looga warhayo Cabdiraxmaan Axmed Ilsar magaalada Ceergaabo.